in disheeriyati leertirta iyo shaqaalaha raidka inta ogol gacanta taali ma sha Allah ma sha Allah okay allo tariyo okay dijiya dijiya inta diidan inta diidan gacanta taagin inta diidan انت ديدن انت كاع مستي انت كاع مستي اوكي هذا دوما سنتين سو غدبيا نتيجه انو قاعد امات xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah fadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay halkan iga dambeysay ee ah xarunta Fili Hargeysa oo sida ku meel gaarka ugu shiraan isla markaana garwadeen uu ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ajendayaasha kulanka ayaa kala ahaa u codeynta hindi sharciyadka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dawladda iyo sidoo kale hindi sharciyadka ka doodista aqrintiisa labaad ee qaxootiga Yemen galiyada oo iyana ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeen xilibanada ayaa cod gacan taaga ku meelmariyay hindi sharciyadka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka oo ay kala horeeyso u gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya natiijada codeynta waxa ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madobe ina natiijadii xilibanada noo fadhiida shirka fadhiida waa 441 xilibaan idii de ma jirto laba xilibaan ka aamustay بقول صدن إيه سقال وقلادين سدا دراتي وأنصح هذا دوم حسنتين أنت كذب هل بنا دقول هالشعب كأيات ضاد هذا قليه هندي شرعيات كا أهانا أجندها آخر تيسا لبعض هندي شرعيات كا قحوتيجا يمن قليه ده كاس وضاد هذا أي كي يشان هل بنا دقول هالشعب كا ضادنا وحي ولد عدد سيدة تن إنه كرني أما وكرو قاده أما وسمع دخلي دقاله isla markaana uu xalliyo mashaakilaadka oo qoysaska Soomaaliyeed ama dadka howlgabka noqday iyo qoysaskaasi inuu u sameeyo taana waa lagu guuleystay waxa uu ka hadlayaa da'da howlgabka waxa uu ka hadlayaa xuquuqdiisa wuxuu ka hadlayaa sanduuqa ballaaran oo lagu talagalay sanduuqa howlgabka Soomaaliyeed kaasoo yeelan doona agaasimo guud iyo nidaam maaliyadeed oo dhammaystiran markaynu xeerkaa qaadanno wixii ka dambeeya inaynu ku biirray wadamada magangelyada iyo qaxootiga sameyn kara taa macnaheedu waxa weeye innaga dadkeenna waxaa fulaya culays ah inaan loo aqoonsan karin inay qaxooti doon yihiin soomaaliya waa ogtiin waa burburtay soddonka iyo dhowrkaa sannadood waxay ku caymatay run iyo been mid kasta dunida ha ku galeene dadkii dalka ka tegey iyagaa halkaa soo gaarsiiyey iyagaa dhisay iyagaa nolosha ku soo celiyey boqol xildhibaan in ka badan baa golaha kan fadhida waxa loo baahan yahay innaga qaxootiga yeman dad ka soo qaxay baa la odhan karaa xaq bay nagu leeyihin qaxootiga kale ee hadda aan ka hadalaa waa oromada dadka soomaaliyeed inta badan isku raacsan inay khatar ku yihiin dhuldoonka annagaba qaxooti badan adduunka naga jiro waana la qaabilay qaxootigana sharciyo uu leeyahay oo lagu dejiyo naagay caruur dooma saarin horta anaga ma celinayno oo dalalka dariska aan nahay walaalayna Yemen iyo Sigri ka imaaday laakiin intelligence-geena ay rabaan inuu shaqeeyo oo dadka kale ogaado oo fiiriyo taas intelligence u taala laakiin kuwa wadanka dhexdiisa survivor-ka ku ah oo jidadka taagan aan beerahooda ku celino dib aan u dejino marka ugu horeysa aan meesha ka bilaawno qaxootiga ka waay barakacyaala loo bixiyey beerahoodii waa laga soo barakiciyey meelaanay taagan yihiin duruufo kala nooc ay ku nool yihiin ayaga xataa waa la adeegsan karaa nabadgelyada qatar ay ku yihiin naftoodaba lacag ayaan tirsi yaala leh shaqadaas qabo marka qaxootiga horta waa fara badan yahay haddaan wax qabanayno horta dadkeena dhibaataysan aan wax u qabanno dadkeena dhibaataysan oo dalkoodii ka soo barakacay aan ku celinno wadankoodii maxay haysto sida waxaa ka jirta koonfur galbeed oo kale waxa weeye waxaa ka jira dadka barakacyaalka waxaa loo dhisay meelaha loo dhisay dhowr boqol oo guri baa loo dhisay kun bay gaarayaan qaarna weli waa barakacyaal waxba ma helin waxaan dhihinaa meel walba oo barakacyaalkan joogaan inay soomaalidu xil iska saarto oo dadkaas wax loo qabtaan dhihi lahaa ugu dambeyn gudoomiyaha golaha shacabka oo soo xiray fadhigan ayaa waxa uu codsaday in xeerkan lagu wareejiyo guddiga u qaabilsan ee arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka guddiga bal arintay qaabilsan maartay guddiga arrimaha gudaha iyo wasaarad
wixii maartay ayaga hatta u soo baxay tala soo jeedin ku asbu inay isweydiyaan xaq ay u leeyihiin marka sida daraadeed waxa lagu wareejinayaa gudiga hogayaha waxa la faray inuu ku wareejiyo gudiga fadhigaana maanta waa inuu xirin yahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh abdul qadir maxamed cba xarunta golaha shacabka magaalada muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet